maamulka degmada garadag iyo qaar ka mid ah ururada kala duwan ee ka shaqeeya degmadaasi ayaa aroornimadii hore ee saaka olole nadaafadeed oo kor lagu qaadayo bilicda degmada garadag ka fuliyey koonayaasha degmadaasi. Maayir ku-xigeenka degmada garadag yuusuf cabdi axmedi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose cabdiraxmaan jaamac wadeen dhabuur iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada garadag ayaa ugu baaqay bulshada degmadaasi inay ku dadaalaan bilicda iyo horumarka degmadooda, sidoo kalena ay ilaaliyaan nadaafadda goobaha wadooyinka ee gudaha degmadaasi. Munaasibadan maanta oo ay bishu tahay 2020 maalin arbaca waxay ku saabsan tahay nadaafadda degmada garadag. Aad iyo aad baa reer garadag ugu mahadsan yahay mahad ilaahay baa leh. Reer garadag waa dad fiican oo runtii nadaafadooda ka shaqaysta oo isku kalsoon. Waxaa hogaaminaysa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose ayaa hogaaminaya, laamaha dowladda, shicibka magaalada aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay nadaafaddu iimaanka ay ka mid tahay, waa in lagu dadaalaa, waa in la fogeeyaa meelaha qashinka loogu talagalay, qashinkana waa in la geeyaa. Isnaan jirtay ololaha nadaafadda anigoo ku hadlaya magacyada dowladda hoose ahna xogayaha fulinta ee degmada, waxaanu maanta isugu soo bannaanbaxnay shaqadeedii joogtada ahayd ee ololaha nadaafadda. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa cid kasta oo kaayaga dowlad haasan ahaan ee muwaadin ahaan ee nagala hawlgashay nadaafadda. Horseed sidaas ayaanu anaguna aanu waxayn qoto maanta waxay ka mid tahay maalmihii degmada garadag ay nadaafadda u qaabilsanayd maalin ahaan loogu aseeyey in la guro nadaafadda. Keliya halkan waxaan doonayaa inaan dadka uga sheego bulshada, dee sida waayeelkii horeba idiin sheegay, nadaafaddu waxay ka mid tahay diinteenna iyo dhaqankeenna iyo caafimaadkeennaba. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer garadag, qashinkiina haddii aad waddada dhigtaan oo halkaa iskaga tagtaan, ha moodinayna dembi baa idinkaga waajibaya oo waa laydinkala xisaabtamayaa oo caruurtiina ku xanuunsanaysaa dadka wixii kasoo qayb galay. Waa maxamed gumburi, telefishinka caalamiga Star TV, wararka galbeedka gobolka Sanaag.